بلوين كور حيبت اللي ذو حايهد هالك بلاوغا اوه قوبها لغو استعمالو من دورية هاليستا كدبنا اي قبدا اي ولشة بساميان وحيابا اي ناقن كي الدين تينو باي ممنوعين حيبت اللي ذو هابين والباو حايسوغو ايمان جري قبدو اي ولل استعمالا من دورية النوعيه هاليستا وحينا كوعا بجرين قيبت المقدقة اي جرتا لنا عدق مذا كاران كدبنا وحا لشاقين اي وقت كوة ذا قادن جرين قرية بوش oo ku yaala xeebta si ay u sameeyaan waxyaabo ka fog dhaqanka iyo diinta sidaan ka soo xignay qaar ka mid ah ganacsatada xeebtaasi taliyaha saldhiga booliska ee degmada Cabdi Aziis laba xidigli Uusmaan Maxamed Nuur oo degmadan ku magacaaban 5 bilood ee la soo dhaafay ayaa mamnuucay in loo gudbo aagga aan leerarka lahayn ee xeebta Liido iyo in la galo guryaha cooshadaha ka sameysan iyadoo dhamaan goobaha ay ka jireen dhaqan xumada lagu qoray askar gaar ah oo ilaalisa بوشش كان أمر نسمعشان كسم إحسان عاشدها يكرتون كل سوقي وهاي هاد هالك أقدرن ويسوي ما لا ضد كاستعمال من دوريها كوا الروائن السمية وحيابها أنش حقي رغم كإسلام كبكفك لكن هاد وحاصل دم جيران وحاجوجي إذا ماذا بوليس كوقرن دقمدان وحاجر إذا ما جارة أو كوقر ما لا مقدجة يسمعش كرتون كي عاشدها كسم إحسان كواس أو جوجيا أو ديدة ضد كروائن هالك يمادن garan hablaha iyo wiilasha iyo kuwa kale ee mandooriya isticmaalaba arintan waxay ka dambeysay kadib markii taliska booliska ee degmadan oo dadaal badan ku bixiyay in la xakameeyo dhacdooyin badan oo dhaqanka iyo diinta islaamka ka hor imaan jiray ee ka jiray xeebta degmada Cabdi Aziis ee gobolka Banaadir مريان محاربتا هيه واب اللابة ما ديار بار راشنكا ما بكرين معبودكو محادكا وضا ما بالله يجعله ايه فسر مرة بتدنو؟ اوه هدان كفامي مروة فتيلة سنتر ورومينت الرياضين كما قران مروة وحارون تكلية كدا باين كرت الرياضين افكاق عانا قبو لغو قوي طليا بوليس كا يدقمدان واحا ويشاق ان لحيرو نمان قوبها قناع سيقية هوتيلة مقايا ده اي حيبت سين لوغا هورتاقو ضدك كشاقية نقن حمدا سيدو كلا واحا ويشاق ان هابين كستا اي عيدة مدى الرونديان إلا هابين بركي مرة كقارنا لوغا لهوتيلة لوغا شاكيو faafinta iyo fudaynta faraarka dhaqanka lidiga ku ah sidoo kale booliska degmada Cabdi Aziis waxay aad ula dagaalameen dhalinyarada ku hubaysan toorayda iyo hubka kale ee fudud oo moobeelada ka dhaca dadka u soo nasiina doonta xeebta degmadaas iyo qaar kale oo fudaya haweenka kaligood ah ee u damaashaday xeebta Liido Salmaan Hussein Maxamed oo ka mid ah dhalinyarada ganacsiga ka abuuratay xeebta Liido ayaa Israel Somali TV u sheegay in amaanka degmadan isbeddel weyn laga dareemay bulshooyinkii la soo dhaafay kadib dadaal ay sameeyeen hay'adaha amaanka iska joogan amniga waa nadiif labada dhinacba wallahi kormeerka iyo shaqooyinka macnaha marka ciidanka ay hayaan iyo kaliya iyo afar laas saac marka shaqadii dudur u wado oo kor iyo bari markaas ku maraayo xeebta dhexdeeda ma kor dhibka qabteen wuxuu ahaa iyo waxa dhici jirtay in moobeelada la iska qaato kale in ciyaal weere ay maadaan in ilmo midi wataan oo kale maadaan xitaa ciidan markaasi aan shaqo ku lahayn in maadaan oo markaasi waxyaabo badan ay sameeyaan way dhici jirtay laakiin hadda amni iyo saf wiilkan dhalinyarada ah ee lagu magacaabo Salmaan Hussein Maxamed waxa uu xeebta Liido ka furtay ganacsi aad u soo jiitay dadka lamaaniyasha ah iyo kuwa raba inay dhigtaan xafladaha dhalashada iyo casuumaadda gaarka ah waxa uu niga sheekay sidoo uga faa'iideystay fursadan waxaa qabanaa waxyaabo badan sida sawirada inaan dadka qaadno fotonahay laakiin xeel shaqo leh decorationada waxyaabaha yaryar ee xafladaha yaryar sida dhalashooyinka surprise-ka iyo waxyaabahaas oo noocaas ah xeebta waa u sameynaa daahmankii buree iyo hooyadii waxa ay aaminaa u qurxinaa meesha oo qofka toostay Suleiman uu ku jaran karaa amniga xaggeedana waa meel nadiif ah oo markaas la isku qofol baxay ku qabsan karo waxaan halkan lofka aad ku soo horteen maxaa lofkan qofka magaca dhexda looga qoraa kadibna gaas daba lagu shidaa intaas oo bulcaya qofka uu duubanaa magaca lamaanaha labada qofood dhexda looga qoraa duubanaya
marka laga reebo xeebta liido muqdisho wali kama dhamaanin isticmaalka maanduuriyaha halista ah dhaqan xumada iyo dhibaatooyinka kale oo ay mamnuucday diinta islaamka laakiin waxa uu wareegay xaafadaha maqaayado iyo hoteello ka fog xeebta liido oo ku yaala gudaha magaalada muqdisho waana hawl u baahan inay si wada jir ula dagaalamaan shacabka iyo booliiska si la mid ah taliska booliiska saldhigga degmada cabdicasiis ee gobolka banaadir oo waqti badan geliyay ka hortagga dhaqan xumada iyo isticmaalka maanduuriyihii lagu cabi jiray xeebta liido kaasoo aada u saameyn jiray dadka nasiinada u soo doonta xeebtaas